iyadoo oo garaad jaamac garaad Cali U Dilala iyo ayaa dikada Seyla waxa laga yibiyay dawladda Itoobiya Raysal Wasaare Abiy Ahmed iyo Shiinaha oo isku dhinac ah ayaana qorsheynaya qaabkii ay dikadan u dhisi lahaayeen iyagoo u arka damacoodi qaawanaa inay guul ka gaareen iyo dirirtii Soomaaliland ka dhanka ahayd ugaaska qaybo kamid ah gobolka Awdal ayaana arintaasi garwadeen ka ahaa iyo sidoo oo kale xubno qurba jooga waxay iyaguna sidoo kale qayb ka ahaa siyaasiyiin iyo xildhibaano gudaha Soomaaliland ku sugan Itoobiya ayaana waxa ay u ballan qaaday dhaqaale aan tiro lahayn hub iyo sidoo oo kale hadii ay u baahdaan ciidan marka ay fulinayaan hawlgalka ay ku xoreynayaan dikidan waqtigan xaadirka ah Soomaaliland ay gacanta ku hayso shir habeenimadii xalay ahaa uga socday madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyo madax dhaqameedka deegaankaasi ayaa lagu kala kacay sida ay la wareediyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqal waxa aynu ku soo koobayna warbixinteenna wararkii ugu dambeeyay garaad jaamac garaad Cali oo Soomaaliland weli dirir kula jira isagoo ku guuleystay inuu la wareego bariga Sool iyo magaaladiisi ayaa waxa uu dilaalay sida ay la wareediyo hoose noo xaqiijiyeen dekedda Seyla ee ku taala galbeedka Soomaaliland waxaana arintaasi ku wehelinayay xulufo door ah oo uu hoggaaminayo ugaaska qaar ka mid ah deegaamada gobolka Awdal dawladda Itoobiya oo in badan damaciid u ahaa dekedda tan inay gacanta ku dhigto weliba iyada oo leh ayaana arintaasi qalinka ku duubtay waxaana la kala saxiixday heshiis diril iyo dhaqaaleba isugu jira kaasi oo loogu talagalay in laga fuliyo gobolka Awdal qorshahani oo waqtigan xaadirka ah bilowgiisii la gaaray ayaa Raysal Wasaare Abiy Ahmedna waxa uu aanbabaxay waddanka Shiinaha oo ay isku aragti ka ahaayeen dikada tan in gacanta lagu dhigo waxaana uu qorsheynayaa qaabkii loo dhisi lahaa dikada tan ee ay ula tartami lahayd kuwa Afrika iyo caalamka xulufadii kale ee isbaahaysiga Soomaaliland ka dhanka ahina waxa ay bilaabeen shaqooyinkoodii ay ku qaybsanaayeen oo ay ku ahayd inay dadka kiciyaan oo Soomaaliland ka horkeenaan iyaga oo tusaya in deegaan ahaan loogu diidan yahay maalgashiga dawladda Itoobiya ay u soo bandhigtay dikada Seyla iyadoo oo aanay Itoobiya maalgashi doonayn lacag ay ku maalgashato dikada haysan sida ay diblomaasiyiin sarsare sheegeen hase yeeshee ay doonayso dekad ay qaadato oo aanay maalgashi iyo sida oo kale kiro toona ka bixin qorshahaasina waxa qaabilsanaa dadka Soomaaliland gudaheeda jooga ee isugu jira xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kala duwan dhammaanba mas-uuliyiintii dawladda ka tirsanaa Soomaaliland ayaana waxa iska xaadiriyeen xarunta gobolka Awdal ee Buurami habeenimadii xalay ahaana waxa ay ku lahaayeen iyaga iyo odayaasha iyo waxgarad ku shir albaabada u xiran yihiin oo guddoominayay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee ila wareedyo ka imanaya isla gobolkaasi ayaa waxay sheegayaan in qodobo la isku fahmi waayey awgeed shirkaasi lagu kala kacay waxayse wararku intaasi ku darayaan in dib la isugu soo laaban doono si la isula fahmo arrimaha ama qodobada la isku diidan yahay kulan ay habeenimadii xalay ahaa ku yeesheen garaad jaamac garaad Cali iyo ugaaska guud ee deegaamada gobolka Awdal qaar ka mid ah ayaa waxa uu sheegay ugaaska dabadmeerka ah inuu hambalyeynayo aqoonsiga ay heshay magaalada Laascaano iyaguna ay ku daba jiraan oo halganka iyo dadaalka bilaabayaan ay ku gaarayaan halka ay gaareen reer Sool waxaana si weyn la isu weydiinayaa damaca Itoobiya iyo dadka ay isku danta noqdeen ee ka soo jeeda gobolka Awdal ma guuleysan doona mise waxa gacan sareyn doona qorshaha isdifaaca ah ee ay Soomaaliland waqtigan xaadirka ah ka wado qaybo ka mid ah gobolka Awdal wixii warar ka soo kordha waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.